garoon ka diyuuradaha aadanacadda ee magaalada muqdisho maanta waxaa ka soo degay daahir maxamuud geelle wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta haddan ah musharax u tartami doona xilka madaxtinimo ee dalka waddada xiriirisa garoonka diyuuradaha aadan cabdulla cismaan aadanacadda iyo hoyga uu ka degan yahay muqdisho ayuu socod lugta ah ku soo maray waxaana uu gacan qaaday qaar ka mid a taageerayaashiisa intaa kadib munaasabad kooban ayaa loogu qabtay magaalada muqdisho waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin qaar ka mid a waxgaraadka ka qayb gala kulanka ayaa u rajeeyey inuu ku soo bixi doono kursiga ugu sarreeya dalka daahir maxamuud geelle waxaa soomaaliyeedan kugu soo dhoweyeynaa odayaashooriyaan nahay soo dhowaabaan ku leennahay allaha kuu kasaan ku leennahay waxaan u baahnayn madaxweyne waaye aragga waa helnay waa daahir maxamuud geelle waxaan u baahnayn madaxweyne aan madaxtooyo dhexdeeda ku qarsoonayn oo shacabka dhex maraaya waa helnay waa daahir maxamuud geelle waxaan u baahnayn madaxweyne aan eexahayn waa helnay waa daahir maxamuud geelle daahir geelle waa soo dhoweynaynaa waa musharax aqoonyahana waa daljire aanu ku kalsoonnahay shaqadiisa uu ka soo shaqeeyey waa nin u turi kara dalka iyo dadkaba daahir maxamuud geelle waxaan u rajaynayaa inuu xilka dalkan ku guuleysto uuna ka dhigo midkii dalka iyo dadka samata bixiyo waxaana ilaahay uga baryaynaa anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada soomaaliyeed in ambasador daahir maxamuud geelle uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee soomaaliya ka bixiya danaha soomaaliyana ka shaqeeyo iyo midnimada soomaaliya musharax madaxweyne daahir maxamuud geelle oo qaatay khudbaddii ugu dambeysay ee munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadalka xaaladda siyaasadeed ee dalka waxaana uu shaaciyey in muqdisho ay ka dhici doonaan shirar u gaar ah musharaxiinta waxaana uu sheegay inay ka soo bixi doonaan wax anfacaya bulshada soomaaliyeed annagu waxaa nahda dalkiisa ay direen dadkiisa ay dhibtoodeen haddana isagu isdoontay ismaslaxaysanayo qof kasta oo kelimad leh waxaan ka rabnaa qanacaas nabad kusocoshada inuu ka shaqeeyo laakiin nabadda waxaa lagu helay cadaalad cadaaladduna waa wixii la isku ogaa oo la isku miisaantay in la isku dhaqo dowladnimada waa kusoo heshiinay inaan isdooranaan ku heshiinay inaan dowlad noqonaan ku heshiinay inaan isunimaadan ku heshiinay degaanada soomaaliya inaan marti iskugu noqono system amba hanaan aan iskugu noqono dalka inaan wada lahaano oona qoloqolo u kala lahaano qaybtaas markii laga leexo tago qof kasta waxa kaga aadan inuu qabto ayaa loo baahan yahay halkan waxaanu imid baaq nabadeed halkan waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad nabad ku salaysan inaan rabno waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad aan isdil lahayn oo dagaala loo noqono aan ahayn oo wixii nagula dhegan dilayna aan ahayn oo isdoorasho ah oo dabacsan oo dadku u siman yahay oo meel fiican nagula dhammaato taabaan u soconnaa aniga luqadaydu waa taa waxaana aaminsannahay inay saa noqon doonto nabadda inteeda badan madaxweynaha gacantiisaay ku jirtaa meesha uu ku tilmaamo ama meesha uu ku sheego si nabad wax lagu wadaagayo ku socon doontaa laakiin dadka ma wada xakuno qaar haddii la dulmay way adkaysan karaan qaarna way ka dirirayaan haddaan wada dirinaan dalkaa dumayo midki la dulmiyo ha dirin ma dhihi karo inta aanan dhihin midki wax dulminaya dulmiga daah marka dowladda waxaan leenahay boobka joojiya dadkaana waxaan leenahay luqadda dabciya shirna waa yeelanaynaa waxaad jeceshiina waa ay ka soo baxayaan mahadmuto wakiil honkebal tv muqdisho